السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام يا مورا سوماليات هل كان يقدر داون يا ميل والبا واتشوكتان يسوي البعض يبغى ليسام با حنك الله يا لبار هم بدو كل دون إسلام مركزنا حرير إسلامي حن مركز كه هذا دونا قيادة حسن شق محمود وكوادو هل جن ك إس سي وحن كلو الله هذا دونا مانتا أو أنفرن وين دونا يا إن هل كان عمر سيو إسلام شعب ك إس سي وحن أنك إيره هذا وح هل جن ك مركز وياي soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo soo badi maalisaanba hadii aan arinta xasan sheekh maxamuud aan ka bilaabo hadalkii dhawaanka soo yeeray grad jaamac grad cali ee ahaa xasan sheekh maxamuud iyo dawladda soomaaliya daacad kama ahan halganka waxayna ku garab yihiin musabbihi halkaas wuxuu noqday hadal qandho ku noqday xasan iyo muuse isla markaasna ay degdeg u bilaabeen inay ummada mar kale iyo caalamkaba u marin habaabiyaan ayo iska dhigay inay ku maqan yihiin waxa la yiraahdaa dhaxdhaxaadin dib ugu yeeray odayaashii wixii ku haray Hargeysa qaybo badan oo ka midna ay kala yaaceen oo la iska dhigay marka in wax la qabanayo arkaysa hadii marka Xasan wax qabanayay hadii meeshaan ay shaqo ka jirtay garaadka hadalkiisa maxaa ku soo aadiyay inay kala yaacaan waa su'aal jawaab u baahan ummadana tusaysa waxaan kala idin sheegi doonaa dhowr waxyaalood oo isku soo aaday sida mar walba la isugu dayayo in qadiyada SSC markaas hoos loo dhigo oo aysan dhagaha ummada iyo midda caalamka aysan markaa ku fooganaan oo aan wax iska weydiin markaas arinta marka garaadka uu yiri wixii ka dambeeyay waxay muujinaysaa marka inuu Xasan Muuse la hadlo yiri waa la fahmay odayaashi u yar iga dhig ni shaqo qabanaya meesha iga qaad baa la yiri dad baa sheegayna telefoonkooda hadleen laakiin waxa muuqda umbaynu aan alaas garanayna wixii qarsoon meeshoodii oo layaan taa marka waxay muujinaysaa in markii garaadka hadalkiisa la maqlay dharbaaxad ahayd in la kala kacay oo la kala anfariiray oo la bilaabay ummada la mashquuliyo la yiraahdo marka Muuse odayaashii la hadlaya oo waana mashquulin lagu wada way halkaasi midda labaad oo aan rabo inaan idin sheego waxay tahay heshiiska muranka badan dhaliyay ee soo baxay May 27-keedii markii aad dib ugu laabato waxaad arkaysaa shirkaasi wuxuu furmay siyaasad shaashadeeda ka arkaysaanba postigii ay Fila Soomaaliya soo qortay 24-kii May buu furmay maalinkaas oo dhan wuu socday shirka 25-kii May oo dhan wuu socday 26-kii May oo dhan wuu socday 27-kii gelinkeeda dambe oo fiidkii ay ahayd markay Soomaaliya ka ahayd ayuu soo baxay warmurtiyeedkii oo si live markaasi loo akhriyay markaasi waa markii la confirm gareeyay inay garaadadu imaanayaan subax 8:20 ah magaalada Muqdisho markaysa waxa markaas weydiin mudan shirka wadashiga amni inta badan la maalmo buu qaataa marar badan maalin buu ku soo dhamaadaa hadaysan jirinin wax weyn oo markaa la isku diidan yahay madashaasi maysan ahayn madal ay taalay waxa laga murmay Xasan iyo maamuladu horey muddo kordhinta oo heshiyeen sanadii la soo dhaafay December bay ka heshiyeen mar badan waan ka hadlaa arkaysa waxa marka la suugay 24-kii 25-kii 26-kii 27-kii waxa la suugay la soo gaarsiiyay waxa muujinaysa marka in la doonayay in imaanshaha garaadada ee Muqdisho imaanayay oo markaas indhaha caalamka iyo ummada Soomaaliyeed bay ku fooganayeen oo la isweydiinayay muxuu Xasan ugu yaray garaadada muxuu oran doonaa muxuu ka oran doonaa ayaga iyo Somaliland arrintii ayaa markaa ummadda laga jeediyey oo mashquul ay ummaddu qaadi waayaan oo muran keenay ummaddii baa la kala qeybiyey kuwa siyaasadda koonfurta ku foogana kuwa federaalka ku foogana wixii oo dhan baa dab lagu shubay arrintii garaadadu markay imaadeen marka waxaa laga dhigay arrin aanba wax weyn ahayn oo arrin dab weyn ah baa la shida inkastoo aysan jirinin qadiyad maanta Soomaaliya taala oo midda la sacaarood ka mudan kana xoog badan inay jirto ma aaminsani laakiin maadaama ummadu ay tahay dad emotionka iimaanta maxaa la yiri maxaa cusub in kor u qaada halkaas la wada jeensada kabacdi ayuu Xasan si hoose ula hadlay garaadadii oo ku yiri Muuse isoo diray maxaa la yiraahdaa ma wada ma adinkii Muuse inaad wada hadashiya diyaar ma u tihiin iyo rag baan idin ballamaynaya odayaal yar noocaas hoos u sheeg arrinta hadii aysan jiri lahayn marka qodobada shirka lagu soo aadiyay oo aan ummadda la mashquuliyeen waxay arrintaasi noqon lahayd babaana weyn
وحسن إيه مقدس شبك وقرح ذي نقول الحين مركزا أضياش وديدين أيقونا مجال ذي عبار بيسي تشوجن قيمة كل الدول بلا حد لين عمل فلسطين كل واحد من حقوقه جان ليس مرنا بموسى ذي الدول لا فلسطين دي حسن إيه حمر ما يصير ما ذا نسكر ولا فلسطين الله عليه مركزا قلب كان مركو قلب كلام موشنا يصير حسن أود من دابيين يو محل جرادة هلقن كأي شعب كريسيسي أو مروا بأسود يو إنه وحوها سقريو حيالا كلاو الأركي حكم دها إن سحافت دي قرنكا ورباهين تي قرنكا إقصتو هولي لو بسقي ييبا حيالي قدو عرشدي لصونا في 2022 جي وكو حق قبيل أي كوفا ديستان ورباهين تي قرنكا تي في قرنكا راديو مقدشو محل جرادة صونا وحايو دن قبيل باقبصبي سيدي سعاش ليكو دي ورباهين تا يضلك هبا يبدأ تويدو با مقع قبل لو قبصتي بحطا لو بحيستا لما أوران كريو ورباهين قرن لكن أيضا أودان نوحاد أركيسا إن لغد ديدي إني باهيان ورباهي مها يحسو قاكسو عضاه لاسعانو مجرتو عضو انتان لأيك حتى سعاش ليكو دي لغسو بلاو إلا إيا مانتا مقدشو عدنا كومات داقا لامين نوكي لاسعانو دوفيري دا فاكتي تسوي مقدشو محمد سياد بحري كومات داقا لامين وكبحا وهي بربريين ذاتك قبائل الذي أنا قاب سنين لحال حمر قدر على بعيجا بربريين لكن لما تبعه سدوقين يسي ما يسين شرمين حمر عيديد ينيك الأورنج دي عي هم المهري بقى بربري حمر أنت كور يسي حمر مجال السبيح دول دي هرك عنك عادي يقب حلك قدر على بعيجا هن كم ضامرك وحوي تا أم الله عبر أيوه لا سعانا وح اللي جوس مية تاريخ ضلك سومال مية جوس مية مجرد حضرة وما تو حد مودا إلى إغنور قرني شد مودا لكن وقت جا شيء جيه ما أنا لا إلّا بي ما لا إلّا بي محلاس عارض كل عي لما إلّا بي وطريق مدو أو قرن عدي جيس تيجي عدي كأم مستمر طريق إنه هو قرن ده أرجع سأل ما عارن القرني ما مرك وين موقتها سيد حسن وغفر إمام سيني هاي هلجن كإس سي موقتها وبلاك عن وجه وحنا كبر الدنيا سعرتها سمايا ما ملاين حسن إنه يهاي نو حكبر الدنيا كريج جوان كأي واحد كسر دلاس عارض قول يقول دهرو دمشق ينلال بلاس عن الحكسر حسن ما كبر قبل كريه. The reason كرم حن قول له وحوي حسن شخصية دي سلمان قانا أودي سلمان قياس كريه. أودنا هلك أكو مجاره شخصية وين وحسن بدري كريه معه. وحلا عنوي وحلا بواي وحلا مسوق حسن أعرف تسوي ده كم وين. قلت كمان حكسر ما بحياه. محارب أنا لها ذا شعب كإس سي. هنالك يدد لها هلك هو ديراد. هنالك يدد لها تضاب نط بمرسى. قش عدالة قلة أيها. مح حنا عساركي حنا رأينا اللي ودي سؤال ولي جد معركتين هل جن تضاد بلا تقصوا أم هذا ولي جد معركتين حتى حصل لا بس صن حتى عشان صن هل جن حلوح رينيو أما وح وين بدله أو أنت حصل على ولي جد معركتين ما هي ما لا معركة هل جن ركي لقاه الله يمدو لا بكوابه هل جن كيد راوي شدي مسوس عد هل جن كي أسوأ على مسوس عد هل جن بدأ تاريخنا السماية مسيس علاق لا بس صن جاه أنا هذا برك إذا ملي هي قد يدا إس إس سي لاس عانات موفمنت تيجي الجماهير توا إس إس سي لما تبوا قاعدنا يا لكن تضاب بلاد وقت يروي يقولي وبيجين في الجيم حنا مثلا هاي إنه سنقولي سيدا بدرع القوم بلعبنين لكن هذا هو موضوع إنه بلعبني بركة تسكو ويد دقيقة يعني بركة سام وحير بحر ولا دين شيء أو كوساب سن هل جن كإنه دير عضو بحال لقي حلا مرة والبو هل جن كأو دير عضو وحيلا بدنا فائدة أنا ويكوتشين dadku raaysan inta ugu badan aysan ogeyn ama aysan ku baraarugsanayn halganku inuu dheeraado waxa ugu horeeyo laga helo dadka horta way isbartaan xaalada bartaanka jicsan xaalada bartaanka qalbiga iyo niyada horgalka ka ah ay saqarnaya waxa la bartaanka jaajuska waxa la bartaanka geesiga waxa la barkaan bartaanka qadiyada leh bala bartaan halganku waa meelaha umadu ay isku barato way mar walba halganku uu dheeraado nin jicsan oo dhanba umada ka haraya نيكا قلبي جا هرجال كاكا أو نبى تجيء نشيل عسنا ونبى يا عيا دسكو حصو حري ميد أو مدا صو حريس مركزا يوكل هلجن كو كنا مركا ودرادو أما أو نبتو أو أيدي مشلا يا قصارو هلجن كا لقط حلا يبدن تهاي ومدا مرها كسو بح كوما كوما عيارن كوما عيار كريا ويا أوجين نبكي لقصو مريم أوجين قفل بحاد انت ويلكيس waxaa inta gabadhiisa waxaa burburay gurigiisa xanuun buu ka soo maray halganka mustaqbalka marka meesha waxa ka soo baxa iyo miraha halganka ka soo baxa umadu inay ku cayaarto ma sameeyso
وايو waxay dib u fiirisaa meeshii ay soo baray dib u fiiriyaa qof ku dhiran karaya waxaan aynu ku cayaarno ma jiro waayo qof walba price xoog leh ugu kaca markaysa laakiin hadii uu noqdo halgan ku mid si degdeg ah lagu sameeyo bilaa bilood halgan lagu helo haduu noqdo Soomaalidu waxay tiraahdaa geedka orodka lagu fuulo orod baa looga soo dagaa qiimo ma lahan wax walba oo degdeg lagu subi iyo fudud qiimo ma yeeshaa dadka wakiilo kilo baa taa dacwo box dhan oo dahab aad wadada ka hesho kabaasi siinaysa arkaysa waxa weyn qiimo kuma fadhiyo waayo wax weyn baad soo marin ba laakiin waxa xaqiiqa ah hadii dahabkaas aad u dhimato oo aad muddo badan u rafaadaysay oo aad qiimo weyn ku bixisay hal xabo kamid cidna ma siinaysid oo waayo waxaad ogtahay wixii aad u soo martay xarra marka aan idinku baraarujiyo xanuunka aad arkaysaan waa mida iyo wanaagga mustaqbalka laga dhaxlayo waxa ka soo baxa SSC inuu dheeraado khayr baa ku jira waxa dahaa sidoo kale khayr ku jira waxa degdeg lagu hayaa macna ma samayaa xayna oranaya marka jamaahiiray iyo shacabka SSC halganka aad bilowdeen wuu najaxaya ummadda oo dhan buuna gaaraya ma aaminsan inuu ku istaagi doono sorry sanaag yacayn oo kaliya sideedana daraawish iyo deegaankaas halgan ka dilaacayba ma noqon halgan yar muddo yarna qaata wax yarna ay ka soo baxaan ma noqon waxay taariikhyahanadu sheegaan markii laga hadlayo daraawishta daraawishtii iyo SYL ilaa 20 sano baa u dhaxaysay muddo lagu qiyaaso wixii ay SYL dalka ku xoreeyeen oo ay kor u qaadeen oo qaramada midoobay geeyeen oo ay muddada badan ku dagaalamayeen kabayadii sayidka iyo ajandayaashi iyo qodobadii sayidku uu ka dhintay baahay wixii ay isticmaali maalka waxa kamid sikeen SYL shan ila lixda qodob ay ku dagaalamayeen shan ila lixda qodob oo raximullah raxma waasica uu sayid maxamed cabdilla xasan la yimid bay ahayd odayaashii ka haray bay ahayen odayaashii kiciyey ciyaalkii ay dhaleen SYL bay ahayen ciyaalkii daraawisheed bay ahaayeen SYL wax kale maysan mudan aragtidii iyo aqoontii iyo mabaadi'dii iyo gabayadii iyo wixii ayagu ay sameeyeen iyo aragtidoodii bay ku dagaalamayeen intii dadka xoreeya weliba aan sidii kuwii hore daraawisheed aan u dhammaanin wixii marka caalamkan lagu taagay dhiiggii lagu taagay oo daraawish ay ku bilaabatay oo markii dambetan SYL ay ku qaaday dhiiggii dhulbahaanta ayuu ahaa waa geed marka xinjirtiisu aysan qalalin way dhulbahaanta xarra marka idin sheego ha degdegina generationkiina yar dib ugu laabto taariikhdiinnii meel wanaagsan baad marinaysaan halgankan hadda meel fiican buu maraya ummadda oo dhan uu gaaraya gobollada dhexe iyo puntland iyo meel buu gaaraya caalamka markaad fiiriso ee qaatuma anigu waxaan oran karayaaba waa caalamka keliya oo qof soomaaliyeed oo meel walbuu joogaba uu qaadan karayo qaranka caalamkii qaranka oo kale wey waxba dhaama haduusaba ka fiicnaynba waana idin sheegaa sababta qaybta hore markaad fiiriso caalamku waa taaladii daraawisheed taalada daraawishtuna waxay ka mid tahay marka qodobada maxaa la yidhaahdaa ay soomaalida qaranka soomaalida u leeyahay bay ka mid tahay maahan wax qabiil leeyahay maahan marka qaybta hore marka aad fiiriso faraska dhinaca u jeeda marka aad fiiriso waxaad arkaysaa marka faraska afkiisa dhinaca u jeedo oo sayidkii ahaa waa caalamkii soomaaliya micnihii daraawishta dhashay wey caalamkii halkaasay u socdeen wey si kalabkii loo dhigo markaysa waa taariikhdii iyo caalamkii oo isdul saaran weeye waana sida ay caalamka ku yimaadeen wey faraskaana keenay caalamkan meesha keenay asagaa buurtii ugu weyneyd ummadda hortaagneyd ciddii jimisa daraawish bay ahayd marka caalamkan waa caalam ummadda oo dhan ay leedahay ama ay isticmaali karayso weyba markaysa sidaa daraaddeed marka caalamka halkaa laga taagaa ummadda oo dhan buu ayaa harsan karaysa ras caseer leer has kamboni baa laga harsan karaya ilaa loo yacada markaysa maaha marka mid meeshan ku ekaan doona sidaan aaminsanahay waxaan kaloo jeclaan lahaa in hamiga kor loo qaado SSC way ka weyntaha qadyadaanu hadda SSC bay ku koobanta laakiin way ka weynaanaysaa waa in dhalinyaradu iyo dadka iyo garaadadu ay ka fakiraan inuu caalamkan iyo qadyadan ummadda oo dhan ay maxaa la yidhahdaa ay gaari doonto magaaladaasi lascaanood la yidhaahdo ee maanta marna la duqaynayo shacabkiina ka qaxay ummad badanna ay kasii jeedaan oo ay qaab qabiil looga sii jeedaan inkastoo da most ummadda ay kusoo jeedaan magaalo noocaa ay arkaysaan baa ka jirta magaalo soomaaliyeed ama tuulo soomaaliyeed oo maanta dhulkeenna ku taala oo go-aan dad soomaaliyeed looga arrimiyo laascaanood baa ka jirta inta kale shay haysta argagixisada meelahay haysata waa ajenda shisheeye wey
ركن يقول أنا مال ربما أنت حقت عليه شيء حمر أيها قت عليه جرو أيها قت عليه ماشي اللو يقانو هرجيس أيها قت عليه جدو يكس ما أيها قت عليه مال ربما قال هاي ستة عمد بدو بهاي ستة عمد عاد بهاي ستة عمد عرب بهاي ستة كهاي ستة تكيا بقال ستة يبلاي هاي ستة مركز مال بركة الأوراق كريمان أجندة الصومالية بويلا أو ثلاث صومالية بقى جودة أما هم عاد أما هسا معتي ثلاث إجراءات ده حيان المجال الناس عانوا تعلى umba maanta qadiyad Soomaaliyeed oo go'aan Soomaaliyeed oo la oran karayo Soomaali baare halkaan bay taala waan saabta qorra marka in la balaariyo marka oo umada oran la gaarsiiyo marka taa umada Soomaaliyeed taladeed gacanta kuma jirto meel walba quran baa ku dhagan ama haysta inta san ku soo koobaya umada Allah badbaadiyo SSC-na way guuleysanaysaa laakiin ha laga daayo degdeg ah iyo ha laga daayo in umada daalka lagu furo waa la kala miirmayaa heer baan waxay انت سامك سوكوبيا انت دبسك سوالابن معنى كتير سأنا أدلو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.